kuma soo bixaysaa sidaas sidaas no marax waa sabir saas sultaan ma ekiid video waa kala arag video sawro sultaan amaray gaqa hayse sultaan en maya en baashan en madax saar baashan garba saaro usha usha ha sultaan amastan no alamaanay afar su'aal aad jawaabood idin karaba mid uu horeysa ninki internet ka sameeyay siduu internet laan ku sameeyay mid labaad ninka saacada sameeyay siduu ka ogaaday waqtiga la maraayay mid saddexaad marka sawirada iyo committee la dhileed gareeyo xagee aadan mid afaraad ninka qariirada caalamka sawiray halkuu tagnaa isagu markuu sawirayay jeego iyo xir jeego